inaan kooda badi shalay la go-aamiyey aan soo qaato erya kooban. Alxamdulilah, ilaahay waa mahadda iska leh. Waxaan soo qaadanayaa in wax alla wixii diig ahaa iyo wixii dhaawac ahaa iyo wixii hantii burburtay ahaa intaba in laga heshiiyey guddiga dhexdhexaadkun arrinta ay soo go-aamiyeen. Waxaan haddaba rabaa inaan bulshooyinka u sheego erereed ama gobolka City inta ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan ku faraxgeliyo inaan ugu sheego hortooda. Ilaahay waa mahadda iska leh. Waxaa jirtay oo nuidii sheegay bulshooyinka erereeday shan qof oo dhimasho ah oo aan laga heshiinin, lana qirin cidda dishay, lana caddayn waayey si aan khilaafka uga hortagno, heshiiska taariikhiga ee dhammaadayna uu u noqdo mid midho dhala. Waxaan idiin sheegaynaa sida aan ka yeelay. Kow, odayaashu iyagoo xeeriyey xeerka labada beeleedu yaalla, iyaga oo daneeyey nimmada iyo walaalnimada soo celinteeda, iyaga oo ku qancay wixii ay isu sheegteen walaalahood, waxay go-aamiyeen in shanta qof ee dhimashada ah inay iyagu dhabarka saartaan bixiyaana magtan ay magareegaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka ugu horeyso kulligeenna mahad ilaahay aan u celino saddex jeer: alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Mahaddan sababtaan u celinayno, shalay ka hor waxaan ahayn dad adow ah oo maaragtay iyo runtii isfiirsanayay oo is-aaminsanayn baan ahayn. Mahad ilaahay baa iskale maanta duu intuu qalbigeen mideeyey, dhibaatada dhexdeen ka saaray, labadii qabiil oo walaalaha Gurgure iyo Ciise isu geed fadhiyaan, mahaddaas ilaahay baa iskale. Midda labaad, waxaa mahad u celinaya maamulka gobolka City iyo maamulka degmada Arar oo maalintaan nimaadna ilaa maanta habeen iyo maalinni garab taagan baan mahad u celinaynaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa labadii ugaas oo la reerkan ka dhashay oo dhalinyaro ah, maalintaan halkan nimaadna ilaa maanta dantooda iyo arrintooda intay dhaafeen ay nala joogaan, mahad baan u celinayaa. Mahad labaad waxaan u celinayaa shacbiga oo maaragtay gobolka City, ama ha noqdo Ciise, ama ha noqdo Gurgura, oo runtii meel kasta marayno la oranayo wax allaale wixii wanaaga aad keentaan, laba walaal baan nahay, dhabarkaan ku xumbaaranaynaa, wixii khaladka naga dhicin waan ka baxayna na yidhi sidii noo muujiyaan, mahad gaar ahaaneed baan u celinayaa. Walaalyaal, oo xaqiiqada dii loo kaco, Ciise iyo Gurgure waa dad walaalaa. Dadna haddii walaal yahay xuquuq badan buu kala leeyahay. Horta xuquuq islaannimo, xuquuq jiiraannimo, xuquuq wada dhalasho ayaad isku leedihiin. Saddexdaas xuquuq dadka iskalena waxaa laga raba mid walba midkii kale inuu maaragtay tixgeliyo, inuu xaqiis dhowro, inuu maaragtay walaalnimadiis ilaaliyo. Kadib wixii la odhanayay waa la yidhi, wixii loo baahnaa in la yidhaahdaba waa la yidhi. Waxa weye kolkaa waxaad salma qabaa kolkii go-aan la gaaro fulistaad maaratay ahaday. Annagu go-aan baan gaadhnay, arrinkii meel baan saarnay, meeshaahan saarnay waxaad igu soo wareegsanay idinka. Waxaan ku wareegsanay labada oday, labada ugaas, waxaan ku wareegsanay odayaashii labada aldoolaad, waxaan ku wareegsanay idinka weeye. Go-aankaan gaadhnay inaad igu kulala qaadataan ood fulisaan. Soo diyaari ma tiidin? Soo diyaari ma tiidin? Soo diyaari ma tiidin? Allah idin barakeeyo. Waxa weeye go-aanka la qaatay wax kale maaha, waa noloshiina weeye, noloshiina weeye. Nabadgelyo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabadda caano macaan, wax kaleba iska daa, caanuusoma macaana. Haddayna nabad isiri ku macanaan maayo. Haddii weynan baahanka ka lahaa gogosha ma reeyo gogoshiis waa nabadda. Waa runtii nabadda haddayna jira wax jiraa ma jiro.
هو مرمر تشرو انه هو مرمر تشرتو عبسيدا تشرتا ماذا عذابا تشرا كلك وحوه ينغض بينا ينوات كيسنو ونوات كيسنو مرقب كوبادو حام هذا اسكالي